bismillaahi raxmaanraxiim macaamiisheena sharafta leh ee eh, ku xiran shirkadda daldis real state walaalayaal soo dhowaada ku soo dhawaada qalbi furan kusoo dhowaada gacmo furan ku soo dhawaada adeeg hufan oo idinraaligeliya abohaddaba walaalayaal sidaa so, nooga barateen waxaa maanta mar kale idiin soo gudbineynaa dhul iib ah ku soo dhawaada walaalayaal daawasho wacan faa-iideysi wacan walaalayaal waxaa maanta joognaa deegaanka garas balley degmada mustaqbalka sidoo kale ama si gaar ah soona tabeellaha jidkan aa u jeedaan waa jid jay ah waxau kasoo leexdaa laamiga aada afgooya ee ka yimaada muqdisho waana hadda meesha dhulka iibka ah aan ku hayno waddadiis waakan a ujeedaan siday utahay meel maasha allah deegaan ah oo la degan yahay laamiga uma dheera booskan <us> iibka ah waa uu <us> dhow yahay kusoo dhawaada ka faa-iideysta fursaddan qaaliga ah haddaba walaalayaal dhulkan iibka ah waa dhul bannaan waa nusboos <us> cabirkiisa uu <us> <us> yahay labaatan <us> lagu <us> dhuftay toban waa kana hadda waxaa joognaa booska gurigan filada ah ayuu ka sukeeya dhulka iibka ah waa meeshaan bannaan jidka jaayga ah ee hadda aan ka ugu horintuseynane waxa uu ka yahay booska labaad jaayga waa kaasa u guriga dhabarkiisa waaa jaayga marka kuwa jaayga ku sii jeedo boosaska kasoo jeedo waay soo dhawaada walaalayaal waa meel istraatiji ah laamiga haddii la dhaho waxa u jiraa afar bloog blogga meeshani waa shan boos marka qiyaastii waa labaatan boos ugu badnaan waa nuskonus kilomiter wax ka yar marka soo dhawaada walaalayaal ka faa-iideysta fursaddan qaaliga ah aan ka hadlo dhanka dukumeentiga walaalayaal dhulkani dukumentigiisa waa nadiif waa dukumentiyadii hore ee maxamed siyaad bare dukumentiga waa u dhameystiran yahay wax ka maqan malaha nataayo alle midda aada jeceshahay ayaad ka wareegsan kartaa ayaa dhul markaa gadanaysiin waxaa marka koowaad laga fiiriyaa dukumentiga taasoo <muchas> ah tan ugu muhiimsan wax walba oo kale waa la xalin karaa laakiin dukumentig hadayodhib ku yimaado dhulkaas waa halis marka dkumentigiis waa u fiican yahay waa laisku halayn karaa dkumetyaad bare waa kan gu fican loogu jecelyaay adii aan ka hadlo dhanka qiimaha qiimaha gurigan lagu rabo walaalayaal waa qiimo macquul ah oo ku soo dhaweynayo walaalayaal waxaa gurigan lagu ibinayaa so dhulkan adhehe waxaa lagu iibinayaa soddon iyo lix kun doolarka maraykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal runtii waa qiimo macquul ah maxaa yeele waa guri meel fiican ku yaallo guriga jidkaan a ujeedaan ee laamiga camal ah ayuu wuxuu ka yahay booska labaad wuxuu ka yahay sugunto waa meel istraatiji ah xitaa ganacsi naqan karto maxaa yele jidadkaa saan waaweyn waxaa suuragal ah waqti aan dheereen in laamiye la saaro laamigana uuna booska uuna ka fogeyn waxaana dhahnay waxa uu ka yahay ama uu ku jiraa balooga afaraad waxaa ka xigo n bologga saddexaad oo kale waa boslog waa shan boos maa shan yo toban boos marka blogg afaraad ku jira xataa labaatan ma gaarayo int laamigajirmm inta boosee laamigaka xigto markasoo dhawaad walalyaal qiimaha waa saddex soddon iyo lix kun doolarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal ah hadii aan ka hadlo dhanka u jeedo booska waa qibl ujeed ama wuxuu u jeedaa dhanka waqooyi jihada waqooyi ayuu ujeedaa dhankan ayuu ujeeda waddadiisa watanaa wadada hormarto waddo iyadana macquul ah oo waddo weyn ah waaye sidoo kale booskani ama dhulkani waa haljidle laba jidlo ma aha halkan jid ayaa horumaro laba jidla waxaa la laaa booska markii dhinacaana wadda a kamareys dhinacaana waddo ay ka mareyso labada dhinaca kalena ay guryo uga dhegan yihiin laakiin gurigaan saddexda dhinaca waxaa ka xiga guryo iisahabkan oo kale ay usoo jeesanaa gurigaan filada oo bacweynaha ah sida hada wadada ugu soo jeedo kale ay ugu soo jeesanaya maaragtan jidkaanna oo guriga hormara waa jid aada u weyn soo dhawaada marka walaalayaal ka faaideysta fursaddan qaalig ah shirkadalisreal state hadii aan nahay waxaa diyaar unahay inaan idin soo tusino howsha gurigana sida ugu quruxda badan leh aan idinkugu dhameeno insha allahu tacaalaa alaalyaal hadii aan ka hadlo waxyaabaha oo gurigan ka anfaci karo ama dhulkan ka anfaci karo alalyaal meesha booskan ku yaallo waa meel istraatiiji ah waa meelaa ay magaalada kafideyso oo uu ku socdo horumarka degdeg ah dhismayaasheeda ee marumar ka dambe ay sii kordhayaan meesha hadda ujeedaan shubka ka muuqda marka waa meel aada iyo aada ugu fiican xagga maalgashiga qofka rabno dhul maalgashta uu faa-iido ka helo si degdeg ah xaafadani aada ayy ugu habboon tahay haddii aan fiirina dhanka deegaanka qofkii meeshaani gata ee soo degay inta guri ka dhista waxay u anfacaysaa deegaan ahaan oo xafad deegaankeedu fiican ya hawadeeda fiican tahay adeeg kastana aada ka heleyso oo adeegyada dhan ay u dhameystiran yihiin waxbarasho adaaubaahato adaa u baahato caafimaad suuqi magaalada muqdishona meelaha muhiimka ee si degdeg ayaa ku tegi kartaa elboorka haday tahay aday tahay suuqyada waaweyn kulli jaamacadaha marka maasha allah soo dhawaada hadii aan si kooban xogtisa idinkugu soo celiyo waxaa evanwusboos ku yaallo tabeelaha shi ibrahim deegaanka garas baalley cabirkiisa uah labaatan lagu dhifta toban haljidlo ah dhanka waqooyi ujeeda jayga ka ah booska labaad laamiga u jira qiyaastii labaatan boos wax ka yar soo dhawaada walaalayaal oa ku mahasantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanta aada ku xirantihiin shirkadda lis real state